waxaan ku bilaabaynaa magaalada garoowe goor dhaweyd guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee puntland ayaa ku dhawaaqay 66 xubnood ee baarlamaanka cusub ee puntland waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo raggaasi ama dadkaasi xubnaha cusub ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee puntland oo doorashadu ay dhici doonto maalinta 8-da ee bisha January oo lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo dhinaca kale waxaa jirta in magaalada garoowe maanta uu ka dhacay banaanbax ay sameeyeen kooxo dhallinyaro ah oo taageersan go'aankii toddobaadkan ay gaareen guddiga ammaanka doorashada puntland oo sheegaya in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso maamulkaasi islamarkaana xubno ka socda muqdisho aanay iman karin gobolkaasi puntland doorashadan maamulka puntland waxaa u sharaxan ilaa 28 musharax oo doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay maxaa laga filan karaa doorashadan magaalada garoowe waxaa khadka si toosa ugu jira guuleed saalax barre oo agaasimaha macadka daraasaadka ee sidra guuleed waad mahadsan tahay haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo maxaa laisleeyah oo ahmiyad ay leedahay doorashadan puntland farxan waa mahadsan tahay walaal sidaa la socotid puntland waxay hada jirsatay 20 sano ilaa 98 ayay ahayd maamul runtii dadka deegaanka aad iyo aad ugu soo runtii hadda jiray burburka dowladii soomaaliya markii burburta kadib dadka deegaankani waxay samaysteen maamulkan 20-kaasna runtii waxaa jiray nidaam dowladeed oo u shaqeeyayay waxaan isleeyahay doorashadani waxay uga duwanaanaysaa doorashooyinkii kale 20 sano kadib dadka reer puntland waxaad moodaa dareen xoog leh ayaa jira oo ay tabayaan in 20-kaasano meeshii la rabay inaan weli la gaarin xiiso gooni ayay leedahay filashadu aad ayay u sareysaa waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa isbedelkani inuu noqdo oo dadku aad ugu taamayaan mid runtii saameyn badan yeesha oo dhinacyada nolosha bulshada deegaankan degan oo dhan saameyn ku yeesha oo ka turjuma marka qaasimada uu maamulku gaaray guuleed haddaan kaa dhex galo waxaad tiri 20 sano kadib dadku waxay aad u fiirinayaan isbedelada la filan karo maxaa ka mid a isleedahay waxaa jirta in ballanqaadyo hore loo samayn jiray oo ah in doorashooyin oo hal qof hal cod ay ka dhacaan gobolkee farxaan hadda isbedelkan ku dhacay baarlamaanka runtii laftigiisu isbedel aad u ballaaran weeye waxaad ilaa 75 golaha dadka soo galay hadda waa dad cusub weeye oo dhallinyaro u badan aqoonyahana inkastoo kaalintii dumarka runtii ee aad iyo aad ugu hooseyso oo hal gabarli ku jirto caqabadaha ka jira deegaanka oo runtii weliba hadda muddooyinka u dambeeyay issoo tarayay waa caqabada aad u balballaaran oo kulligood u wada baahan isbedel dhaba inuu ka dhaco hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo runtii xoogaha ay culeysa ka jireen gaar ahaan gobolka bari iyo magaalada boosaaso dhinaca dhaqaalaha oo runtii uu ka jiro sicirbarar xoog leh iyo yani oo saameeyay dhaqaalihii dadka deegaankan oo dhan dhinaca yani tayada hay-adihii dowladda oo runtii aad iyo aad yani loogu jeeda inay aad iyo aad hoos ugu dhaceen dhinaca musuqmaasuqtii laftigeedu baahay oo hay-adihii dowladda la degay bixin la-aan mushaharaadkii iyo xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalihii waxaasoo dhan runtiigeysadeen waxay abuureen jawi qanacsanaan la-aana oo dadku ay aad iyo aad ugu hanweyn yihiin inay helaan oo ay xoog uma taqaanaa ay waa filayaan weliba xubnaha sanjirada laakiin xubnaha hadda waxaad tiri 75 dadkan waa dad cusub hadda kusoo biiray baarlamaanka 17 baa dadkii hore ka ah oo kusoo laabtay laakiin saasoy tahay hal qof oo dumar oo keliya ku jira tiri maxaa dhibaatada hal in hal dumar ay soo gasho baarlamaankii 66 ahaa maxaa u sababaas leedahay farxaan oo xog ururin aanu sameynay 2017 markii dadweynaha aan weydiinay inay taageersan yihiin yani ka qaybka gabdhaha ee xagga siyaasadda runtii aad iyo aad bay dadweynuhu yani majoritygoodu ay u taageereen inay ku faraxsanaan lahaayeen inay kaukaani fiicanaan laakiin waxaan isleeyahay caqabada ugu weyn waxa weeye nidaamkan hadda waxa lagu soo xulayo oo ah nidaam ilaa 20-kii sano u dambeeyay la isticmaalayay oo aan ahayn mid ka qaybgal guud siinaya dadweynuhu inay codkooda kusoo doortaan cidii marka ayaga matali lahayd taasaan isleeyahay caqabada ugu badan oo haysata gabdhaha inay tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay guuleed saalax barre oo agaasimaha macadka sidra ee fadhigiisu yahay magaalada garoowe oo si toosa nooga warramayay doorashooyinkaasi puntland